soo dhawaada asxaabay meel kastoo aad dunida ka joogtaan waa idin salaamay. Waxa iga codsiya inaad channelka subscribe saadhaanin, maalin walba waxaad ii soo gudbinaynaa waa wax idinka idin anfacaya oo idin ah dhiirigelin oo idin ah ii sheeg inaad wax ka heshaanin oo faa'iida oo one expert ah. Maanta waxaa naga soo codsateen oo ahaa inaan soo samayno muuqaalkii hakerka ahaa ee lagu qiyaamayay one expertka ayaan idin wadnaa. Saa ujeedaan halkaas report 64 baa ku jira. Marka waxaan sameynaa intaan gaarsiino ila fiiriya marka marka saa ujeedaanin booliska 2 baa ka dhiganaysaa, halkana saaranaysaa. Markaa saarato lacagta waxaa dhigaysaa 64 baa igu jira soomaana, waxaa dhigayaa 34 baa dhigayaa, 34 baa dhigayaa. Xoogaa moobilka iga adag, waxaa fiican moobil aan adkayn inaad ku isticmaasho. Saa ujeedaan waxaan dhigay 32. Waxaan saarayaa marka highlight baan saarayaa, highlight ayaan saarayaa. Soo ma jeedaan labada haamood highlight baan saartay, play baan dhahayaa. Marka fiirinayaa labada ay ku jidho marka amuqan ugu dheeraanaya taa geeskaasi ku jidha sumata faaruqa baa ilaashanaysa marka faaruq ah marka ti faaruq baa ilaalinaynaa meeshay aado, meeshay aado. Moobilkayga iga adagna si fiican looma garan karo marka, laakiin waxaa kugula talinaa moobeel xoogaa fudud inaad isticmaasho. Aksa u egtahay halkan soo aad dhexda ah. Xoogaa moolkigaas marka ugu dambeysa waxaa la rabaa ayay si fiican isu bedbedelayaan marka waxaa la rabaa inaad la socoto marka ugu dambeysa adigu. Laakiin dee highlightkii mar walba way qaadanaysaa marka dhexda hadda soo tii faaruqo hadda dhexda soo gasho highlight iyada qaadanaysaa, laakiin waa inaad la socotaa marka ugu dambeysa isbedbedelayaan tartiib u socotaa moogta, waa inaad la socotaa. Mar labaad gelinaynaa highlightkaagi soo qaado, highlightkaagi soo qaado. Muuqaalkan ugu dheeraanaya moobilkayga culus baa keenaya marka bilay baan dhahayaa mar labaad. Taa faaruqa marka waan eeganaynaa marka waxma ku jiranin mise kuma jiranin horta faaruqa. Tan faaruqa macnaha madaxa ka saarnayn waxbaa ku jiraan soo maaha. Okay, hobbiyakan waxay dabeed ii badan. La soco marka ugu dambeysa la soco marka. Tan geesa kale aaday, geesa dhinaca kana saan ujeeday nana aaday. Marka waxaa rabaa inaad la socoto marka ugu dambeysa meesha ay istaagayso. Waa mahadsantihiin fadla haddaba muuqaal ka faa'iiday subscribe noo saar channelka. Waa mahadsantihiin wixii su'aalana whatsappka naga soo weydiin kadhaanin iyo sarif haddaa u baahantihiin. Waa mahadsantihiin.